maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa maanta laashay dacwad ay hore ugu gudbiyeen qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabeeley, kuwaas oo ka soo horjeeday go'aan hore uga soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Mudanayaashan dacwadda gudbiyey oo dhammaa 7 xubnood ayaa ahaa garab si weyn uga soo horjeeday hogaaminta maayirka Gabeeley, Maxamed Aamiin Cabdi Cumar, waxaana qaraarka maxkamaddu soo saartay ee laga dhursugayay uu u dhignaa sida tan. Qaraarka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka koowaad waxa ay diiday arjiga asbaabta racfaanlayaasha ee ku taariikhaysan 26-kii bishii 10-aad 2022 ee ay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo gudbiyeen qareennada racfaanlayaasha ee kala ah qareen Maxamuud Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, qareen Saacad Yaasiin Maxamuud, qareen Maxamed Maxamuud Xaashi, qareen Mubaarig Maxamuud Cabdi. Maadaama warqadda ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd warqad guud oo ku socota dhammaan golayaasha deegaanka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, sidaasi darteedna aanay racfaanlayaashu ku matalin wakaalad sharci ah oo xeer waafaqsanna ka haysanin golayaasha deegaanka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Lambar labo, waxa ay ooday galdacwadeed kan waxaana la farayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu gal dacwadeedkan ka tirtiro diiwaanka dacwadaha idaariga ah. Saddex, qaraarku waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11-aad 2022. Dacwadda maanta ay ka soo saartay qaraarka maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa waxa garsoore ka ahaa Maxamed Cumar Geelle Guddoomiye, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud Xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur Xubin, Axmed Nuur Ciise, telefishanka bulsho Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo. Tayo waa Telesom. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.